Hogamiya xisbiga Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ayaa eedeyn u jeediyay hay'adaha garsoorka dalka Kenya oo ku tilmaamay hanjabaade u jeedinayaan dadka Kenyaanka ah kadib falcelintii ay ka bixiyeen go'aankii lagu wada qanacsanaa ee lagu taageeray guushii madaxweyne William Ruto. As you know, sida aad la socotaan maxkamadda sare waxay sheegtay in ay nagu soo warcelin doonto xukunka oo faahfaahsan muddo 12 maalmood gudahood. Maanta waxaa ka harsan wax ka yar 10 maalmood. Waxaan rabnaa inaan sugno si aan u aragno waxa uu noqon doono. Waxaan ka baqayaa in hadda wixii ay dadka arkeen 5 September ay tahay waxa ay filayaan 2027. Odinga ayaa mar uu ka qayb galay caleemasaarka barasabka Mombasa Abdul Samad Nasir soo jeediyay in la joogo waqtigii uu dalka dib u eegis ku sameyn lahaa dastuurka Kenya ee 2010. Ma ogolaanayno in dalkani uu yimaado keligii taliye kale. Ma ogolaanayno in garsoorka uu keligii talis ka noqdo dalkeenna. Waxaanu ilaalin doonaa xorriyaddeenna ka shacab Kenyan ahaan. Marka laga yaabaa in la gaaray waqtigii aan dib u eegis ku sameyn lahayn dastuurkeenna si loo eego waxa shaqeeya iyo waxa aan shaqeyn. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ayaa doonaya in dib u habeyn lagu sameeyo guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC oo uu xisbiga Azimio ku eedeeyay inay wax isdaba marin sameeyeen xilligii doorashada dalka Kenya. Raila Odinga ayaa hotelka Sarova White Sands ee magaalada Mombasa qada sharaf kula qaatay madaxda sare ee xisbiga Azimio la Umoja One Kenya. Mr. Odinga ayaa u sacabtumay shacabka Mombasa sida ay codkooda u siiyeen musharax ku tartamayay tiketka Azimio isagoo ku booriyay Mr. Abdul Samad Nasir inuu u shaqeeyo shacabka. Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.